wasiirku uuma xaq lahayn CBA ama codka bariga Africa TV-ga la yiraahdo, waa TV danyarta u adeega, waa TV marba qofkii tabaalaysan ee dadku ku dhacdo laga baahiyo wax lagu ogaado. Sultan Maxamed Cabdiraxmaan Shiir oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdullaahi Abokor, wuxuuna fariin u diray xukuumadda Somaliland isagoona shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee wadani. Sultanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: qodob waxaan leeyahay dowladda, qodobna waxaan leeyahay xusbiga wadani, qodobna waxaan leeyahay allahuma salli calaa maxamed reerka garxajis ama heber yuunis. Qodobka dowladda aan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay war sharciyada iyo dastuurka ayaa ka weyn nin waliba wuxuu hibanaya iyo wuxuu doonayaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay adiguna ha doonin inaad sarreyso, sharciguna inuu hooseeyo ha dooni. Qodobada aad ku riixayso xisbiyada siyaasadda, dee ha doonin xisbigaagu inuu sarreeyo, ee doon inaad sarreysaan oo sinaataan doon. Taasaa sharciyadu ku jirtaa. Muranka siyaasaddana madaxweynaha unbu baageliyo oo doona inuu isagu sarreeyo. Ha doonin maanta, taab ayaan leeyahay. Waxaad doontaa sida dalka iyo dimuqraadiyaddu xasiloonidiisa iyo midnimadiisu ay ku soconayso, tala wanaagiisu ay ku soconayaan, doon baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay xusbiga wadani. Xusbiga wadani waa xusbi maanta ku suntan dimuqraadiyadda, sinaanta iyo abaalcelinta. Cabdiraxmaan isagoo aan kursigii gaarin oo musharaxa oo weli xil doonaya oo weli wax doonaya ayuu kursigii uu wax ku doonan lahaa uga kacay xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo ku abaalmariyey la soo shaqayntii iyo garabstaagnidii iyo abaalcelintuu siiyey ayuu ugu abaalceliyey. Waxaan leeyahay garyaqaan baa tahay abaalka gud yaqaan. Midna Habar Yuunis baan leeyahay. Habar Yuunis waxaan leeyahay ninka uu ku jiro iyo xisbiga uu ku jiro waa garanaysa, war dalka ninka u turanayana waa aragta. Midna waxaan leeyahay reerka Awal la yiraahdo. Awalow, ma maanta markii garxajis yiraahdeen wax baanu rogaynaa ayaa qayliseen oo tiraahdeen nabadda Hargeysa ha la ilaaliyo. Nabadda Hargeysa Burco iyo Ceergaabo iyo Lascaanood iyo Berberay la simanta. Haddaa idinku nabadda ilaalin weydaan oo ka shaqayn weydaan nabadda, isna nabadda ka shaqayn mayso. Nin waliba wuxuu doonayaa u cad. Ee idinka maanta xilka haye e ama ceeb xumadu haydi raacdo ama wanaagu haydi raace, idinkiyo inankiina hoos u wada hadla. Shalayto waa kii kulahaa siilaanyo. Taariikhda dib baa loo milicsanayaa maalin walba ereygaa tiraahdaan waa min suntan oo qorane. Waa idinkii lahaa 24 saacadood baanu kaga saaraynaa. Muusena waa kii lahaa maxkamad baanu la tiigsanaynaa. Adeer taariikhdu u qoranta. Wasiirku uuma xaq lahayn CBA ama bariga Africa TV-ga la yiraahdo, waa TV danyarta u adeega, waa TV marba qofkii tabaalaysan ee dadku ku dhacdo laga baahiyo wax lagu ogaado, waa TV caalamka oo dhan ka shaqeeya, waa TV-gii waa heen markii uu gubtay ka shaqeynayay. Hadduu argagixiso yahay dalkii dadka kama shaqeeyeen umana shaqeeyeen. Mid labaadna waxaan leeyahay war shiikhu waa shiikh waxaasoo culimo ah soo saaray maanta dalka joogta, waa shiikha soo saaray. Hadday dowladdu wax ka qaban weydo oo ay ka qaban weydo, shiikhu ciddu ka dhashay inuu ciddu ka dhashay weystaqaanaa weystoonan. Shaar dowladeed lagu gaban maayo, shaar dowladeed mid lagu gabanayo maah. Waa in waxa uu ku keenay inuu shiikhu argagixis ahaa isagoo dugtaba qabriga gelin oo maydkiisi ifka dul yaallo inuu ku sheego argagixiso, mid aan loo dulqaadanayo maaha, mid laga garabsashanayo maaha. Dalku uma baahna gadaafeyn iyo kala diris. War tuulaale la'aanta dowladdu ay ka shaqaynaysaa waa ta noocaasa. Maanta dadweynuhu
hiilkiina iyo garashadiina iyo caqligiina iyo maanta waa aragtaan. Haddii caqligiina la caayayo oo caqligiina la ceebaynayo oo garaadkiina la xumaynayo, maanta waa aragtaan cidda dalka u tureysa. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, Wararka Telefishinka Caalamiga, CBA TV, magaalada Cerkabo.